kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu ansixiyay miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka maamulka koonfur galbeed iyadoona kulanka baarlamaanka uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed oo kulanka soo xaadiray tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 102 xildhibaan kadib waxaa bilowday ka doodista miisaaniyad sanadeedka 2019 gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa cod u qaaday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2019 maadaama baahi weyn loo qabo ku dhaqankiisa miisaaniyadda sidoo kale si waafaqsan qodobka 32 qodobkiisa koowaad xarafka ga ama jiim anoo cuskanaya qodobkaas wuxuu ka hadlayaa guud ahaan sidiisa wuxuu ka hadlayaa ka doodista hindisaciyadka xarafka ugu dambeeya aan soo xigtay qodobkaas wuxuu leeyahay guddoomiyaha golaha ayaa soo karaya dooda isagoo dalbanaya codeynta xubnaha golaha iyo ku aadan hindisharciyadka marka saas darteed maadaama aan dhegaysanay warbixin ajandihii maanta aan u fadhinay oo ahaa ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2019 ee xukuumaduna hore usoo ansixisay maanta golahu uu ku dagaalay ee ka doodistiisii iyo ansixintiisiiba dhegaysanayna soo jeedintii ugu dambeysay wasiirka wasaaradda maaliyadda halkan uu ka soo jeediyey isagoo ka codsanaya golaha in loo fududeeyo ansixinta miisaaniyaddaas maadaama daruuri loo yahay ku dhaqankeedii xildhibaanadii soo caadiray fadhigan maanta baarlamaanka goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya tiradoodii koorumka wuxuu ahaa 102 xildhibaan codayntii kadib waxaa ansixiyey xog aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyaddaas in lagu dhaqmo oo sideedii loo qaato 101 xildhibaan xildhibaanada codeeya wax xildhibaan oo diiday ma jiro halka hal xildhibaan uu ka aamusay sidaas darteed miisaaniy sanadeedka ay soo gudbisay xukuumadda ku saabsanaa sanadkan 2019 sidaas ayuu ansax ku yahay waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey 101 xildhibaan waana wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen ayaa u mahad celiyay xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed sida ay u ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka koonfur galbeed liba marka hore mahadnaqay ilaahay subxaanahu watacaala waa kadib waliba mahadnaqay baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo run ahaantii geedka ood aqlabiyad leh ka ansixiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka koonfur galbeed ee sanadkan 2019 oo ku hirsan muddiin sagaal ka bilowd ee run ahaantii waliba muujiyeena sidaafurnaan la yaa run ahaantii ansixiyeen waliba haytay mas-uuliyad wadareed oo dhammaan meel raa dhan saarna ay tahay howl badanan oo kirinaya run ahaantii miisaaniyadda in la ansixiyey waliba dareema kortaana 8 bilood hata la dhaafi ini meel raay miisaaniyad oo kumeel gaar aan ku shaqeeyana ballan wali ku dambeeyey ama ballan haddaa bilaabatay bahoolaga dowladda aan u istaageen miisaaniyadda ansixinta in la istaageen marka alxamdulilah geeka baarlamaanka ciidanka maadnagaana qaabkii oo ansixiyeen in sha allah wali barajeen in sha allah wada shaqeyn oo ciidan dhowni wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka guud ahaan weydhada doonaan Xuseen Maxamed Nuur Somali News TV Baydhabo Janaay.